xarunta ururka gaadiidleyda xamuulka qaada ee Tawfiiq ee Berbera ayaa maanta waxaa kulan ku wada qaatay gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Haashi, gudoomiye ku xigeenka iskaashatada gaadiidleyda Isxaaq Ibraahim Maxamed, iyo waliba xogayaha gaadiidleyda iyo sidoo kale qaar ka mid ah mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada. Waxaa xusid mudan in kulankani aanu joogin gudoomiyihii iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq Saleebaan Cabdillaahi Maxamed. Kulankani oo saxaafaddu dabad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxaanu afaafka xaruntaasi gaadiidleyda kula kulannay gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Haashi, halkaasoo saxaafadda madaxa bannaani su'aalo kaga weydiisay kulankaasi iyo waliba guux dhinaca maamulka ah oo maalmihii u dambeeyey ka soo baxayay iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee Tawfiiq. Horta gaadiidleydu ima iman oo saaka may soo caban, laakiin waxaa jirta cabasho jiitamaysay oo shaqadii meeshuba ay istaag noqotay. Marka horta waxa ugu muhiimsan aan ugu imid oo aniga iyo tareeqeybeedku u soo booqanay oo xafiiska u nimid in horta shaqadu socoto, sistamkii baabuurta lagu maamuli jiray ee saxda ahaana lagu maamulo. Marka waxaanu qolada maamulka kala hadalay wixii strike ee shaqada joojinaya inay meesha ka saaraan. Waanu isla qaadanay qolada maamulku inay sistamkii hore ee meeshu lahaan jirtay ay ku soo celiyaan oo ay sideeda u shaqeeyaan. Baanu isla qaadanay qolada gaadiidleyda arrimo hoose oo kale oo sida qaabka loo kala qaadanayo baabuurta Itoobiyaanka iyo baabuurta Somaliland ayaanu iyagana ka wada hadlaynay. Waxa weeyaan markuu markab yimaado uun in laysku qabsado halkan waxaa qeyla timaado maaha, laakiin sistam baa hore heshiis baa loo galo, sistam baa jiray, sistamkii sidii loo fulin lahaa loo raaci lahaa aanay qolana u qadi lahayn ayaanu iyagana ka wada hadlaynay. Iyagana si fiican baanu isula qaadanay, wabilaahi Tawfiiq labada qodob bay ahayn. Waa waanu galay oo wax waxaanu ka hadlaynay labaan u qaybsannay. Waxwaa waxay kala tabanayaanay leeyihiin waxba qolo ku maqan oo ay qolo tabanayso. Waxna waxa weeyaan shaqada imika taagan, shaqada imika taagan inay sideedii loo maamulo sideedii u socotaan isula qaadanay. Wixii la kala tabanayana, wixii la kala tabanayana waqti baanu sameynay, waanu mudaynay. Gudoomiyihii ururka meel uu ku maqan yahay ma garanayo, anuu maamulkao dhan baanu maanta la wada ballamay. Marka halka ku maqan yahay gadaal baa laga ogaan doonaa. Horta saddex maamul oo ku-xigeenkii iyo xogayihii iyo qasnajigii baanu meesha ugu nimid. Cidda joogta unbaanu shaqadana ka rabnaa inay socodsiiso. Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada Isxaaq Ibraahim Maxamed, oo isagana aanu isla goobtaasi kula kulannay, ayaa ka jawaabay su'aalo dhowra oo warbaahintu weydiisay iyo weliba waxa uu daarnaa kulanka gudoomiyaha gobolka Saaxil uu la qaatay. Waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenkii ururka gaadiidleyda saaka balasaan ku idinla kulmay, gaadiidleydana meesha isugu timid, maxaa ka wada hadasheen? Gaadiidleydu waxay ka cabanayeen baryahanba hawlo taagnaa. Marka waxaan isla soo qaadanay barasaabka in hawlaha cabashada ee gaadiidkii taagan inaanu xalino. Shaqadiina aan adeeg joogo gudoomiye ku-xigeenkiya waan sii wadaynaa, wixii shaqo naga qabiyana waan dhammaystirana. Waaye gudoomiye ku-xigeen, warka qaar waxay sheegayaan in gudoomiyihiiba maqan yahay. Marka hawshan saakaas kugu timaadeen, hadaa lagu igmaday oo hawshii gaadiidka wadeen Soomaa, hadaa gudoomiyihii ka agti garanaya? Anagu wax imika dhexdeeda imika taagan ma jiro, maadaama imikana xafiiskii joogo. waxa weeye ana dii mas-uuliyaddii koowaad dee leh, marka wixii qabya ah inaga qabyana anaga dhaqaajinna insha allah. Gaadiidleydu hadlayeenay cabanayeen shooranka ka hadlayeen waxay sheegeen adigoo gudoomiye ku-xigeenkiiya iyo xogayihii ururku midkoodna inaanu shaqayno aanu soo gelin xafiiska kooda soo maya waanu joognay, laakiin fasax baanu ku maqnayn maalmaha. Waaye gudoomiye, ugu dambayntii dadka qaar bay aaminsan kulanka saaka inuu inqilaab yahay, gudoomiyihii hore xilka lagaga xayuubinayo adigana loogu igmarayo, idinkana kiis hore oo maxkamad galay ka dhaliyay, isagana sidaa uu maqan yahay kiiskaa daraaddii oo la daba wado, arrimaha maxaa ka jira? maya kolleyba mar hadduu gudoomiye maqan yahay ku-xigeenku ay isagaa sii wada hawsha sharcigaana deystaa dhigaya. Arrimaha ciddaanu soo kala dhaweysanay ma jirto, dadku waa isugu kaayo mid gaadiid weyn oo dhani kiina doortay iyo kii kaleba. Labadiinaba maxkamad baa gasheen oo kiisas kala duwan baa laydin haystay, maxkamaddii adiga lagu haystay ay ku dambeysay? maxkamaddii aniga laya haystay waxa weeye xaggii sharcigu ku taliyey bay ku dambeysay, aniga albaabka sharciga ka baxay. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana
ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidha akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosan ah ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.